iyo ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani Jamaal Jaama Xaamud ahna xubin ka tirsan mas-uuliyiinta guddida nabadeynta ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo wareysi gaar ah telefishinka caalamiga Star TV ku siinayay studio TV-gaasi ku leeyahay magaalada Ceyr Gabo ayaa ugu horeynba bogaadiyay ergadii kala duwaneed ee ka shaqeysay hirgelinta nabadda deegaanada Ceelaf Weyn soona afjartay colaadii muddada dheer halkaasii ka jirtay. Waxaana uu xogayay sidoo kale bogaadiyay dhinacyadii ka kala socday beelihii nabadooda halkaasii lagaga arriminayay. Aniga oo ku hadlaya guddidii nabadeynta wadani afkooda waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa nabadeyntii Ciilaf Weyn ee wiiggii dhawayta soo dhammaatay. Waxaan mahadnaq badan oo ballaadhan oo aan la soobi karin aan la koobi karin aan u naqayaa ergadii halkaas ugu timi ee ilaa Seylac, ilaa Boorame, ilaa iyo Sool, ilaa iyo Ceelaayo, ilaa iyo Laasqor isaga timi, culimada lahayd, aqoonyahan ka lahayd, waxgarad ka lahayd, labintii Soomaaliland ahayd. Waxaan leedahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Inta markaan ka gudbo waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa labadii beelood ee walaalaha ahaa ee wax dhex mareen, shaqadu dhex martay ee markii la soo saaray judgment-ka sida fiican ee karaamada leh u qaatay oo yiri de kitaab meel looga noqdo iyo meel laga qabtaa ma jirto. Ambiil male kitaabku waa qaadanay, waana ku qarcnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labada beelood oo islaay xidhayaashoodii oo labada dhinac ahaa, iyana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay Allah idinkana miisaanka xasanaadka idin saaro. Inta markaan ka gudbo wixii aad qaadateen ee aad halka kaga dhaqaaqdeen ee aan goobjooga ka ahayn, waxaan leenahay dhammaystira oo arrintaasi haydan ka dhammaato. Inkastoo dee wax tallaabo fiican la qaaday, duugtii la kala siiyey, furkii laysu soo ceshay, laakiin inta dambe aadka muhiimka u ah ee ahin dadkii laysu celiyo, dadkii kala irdhoobay ee walaalaha ahaa ee kala maqnaa, in laysu geeyo oo laysu celiyo oo dhulka ay wada deganaa inay wada degaan si ad u soo noqoto, waxay u taallaa xidhayaasha iyo ergada iyo xukuumadda ayay u taallaa. Taa intaas aan kaga baxayaa. Jamaal Jaama Xaamud oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dhacdadii deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, taasoo uu sheegay in halkaasi ay ka dhacday dulqaad iyo qirasho, isagoona soo jeediyey in arrintaasi si dhaqsaa loo dhameeyo. Tii Ceeryaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa oday Jaama oo labada wiil oo ugu dambeeyey dhalay, kii horeen Cadeer oo ahaa sida samir kale ee karaamada leh ee u qaatay nabad u qaatay ee yiri anigu nabad baan u baahanahay, dhib ma rabo, dhidhowda iyo dagaal dambe iyo dhibaato dooni ma hayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaran leenahay, cawl khayr qaban Allah ku siiyaan leenahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa beelweynta Garxajis oo ka falcelisay oo tiri arrintaas annaga qabna, oo garowshiyaha keentay, oo ahayd waxaan berihan Soomaaliya lagu arag ama Soomaali ka dhicin, wax iska celi mooyaane iyo wax dafir mooyaane. Iyana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan le aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baa wax geesinimo leh baa samaysteen, waa qirateen, laakiin waxaa la idinka rabaa dhammaystirkeeda. Wixii dhiman inaad dhammaystirtaan baa la idinka doonayaa. Gabagabadiina xogeeya ku-xigeenka guud ee xisbiga wadani Jamaal Jaama Xaamud oo ka hadlayay irgadii nabadeynta ee deegaanada wax ka dhaceen ee Ceelaf Weyn marayay ayaa yidhi: matalan shalayta waxaa baxay irgadii. Irgadu waxay idin ku soo wareegto magaalooyinkii dadku wada deganaa. Hadday sii socdeen irgadu shalayta sida warku nagu soo gaadhayo oo ay ku socdeen meesha la yiraahdo Bohol, waxaa la yiri waxaa jooga Caare. Dabar Caari waa soo hadlay, wuxuu yiri hayo timaad irgadu ha soo gasho, laakiin ciidanka hogaaminaya ha ka hadhin, ciidan isma arki karne. Dabadna xukuumaddu waxay qaaday inay tiraahdo ha la soo wada noqdo ciidanka iyo makala tegayaan iyo irgadu. Irgadu calan cad bay sidaa, meel walba waa u furan tahay, meel walba inay maraan baa la doonayaa, meel walba inay tagaan baa la doonayaa. In ay markaa xukuumaddu tiraahdo soo noqda oo la soo wada cesho maaha,
xukuumadda waa ku dhalinaynaa taa arinta xukuumadda waa ku dhalinaynaa waxaan leenahay taasi wax sax ma aha irgada weyn la madax banaanaya meel uu baa maran tagaan iyaga laga qaata amarka xukuumadda amarka iyaga ka qaadata saasaanu leenahay Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Cirgabo.